maanta halkan isugu keenay dhamaantiinba jeedada saaka halkana daba in isugu nimid aan halka gadaashayda waxa ku dhigsan Soomaalihiina waynu xil doonaaye Hargeysa career day event oo ujeedadu ay tahay qofku markuu jaamacadaha ku jiro dhalinyaradii career development wax la yiraahdo sameeyaan oo ay ka mid tahay xirfadaha kala duwan ee uu qofku jaamacadda ka baranayo taa uu jaamacadaha ka baranayo waxa jirta tu kale iyo isla career-kiya oo shaqada dhexdeeda uu ku barto oo tii hore ka duwan wixii uu tiiriga ku soo qaatay oo practical loo rogay marka ujeedada hafiyoka ay barnaamijkan u soo agaasatay ama uu soo keentay saaka maanta waxay tahay si aynu u helno shaqo carbin daah furan iyo shaqaalaysiin daah furan oo laga helo qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland hadday shirkadaha noqdaan haddii jaamacadaha noqdaan iyo ardayda tayada soo saaraan iyaguna haddii ay hay'adaha caalamiga ah noqdaan iyo haddii ay hay'adaha maxalliga ah noqdaan een hay'adaha caalamiga ah weydiiyo jubaar iyaguna sidoo kale qaar kood bayna jooga dhamaantoodba waynu wada mahadnaqaynaa marka ujeedada barnaamijku intaas soo runtii daaran yahay een barnaamijku waa ku soo dhaweeyay Ilaahay baa mahadnaa isuu keenay munaasabadaha noocan oo kale oo qiimaha iyo quruxda leh waynu kaga hadlayno mustaqbalka dhalinyarada yareynta shaqo la'aanta baahsan ee waddanka ka jirta kordhinta shaqo carbiska waddanka ka socda iyo dadaalada guud ahaan waddanka ka socda oo dowladdu door weyn ay ku leedahay jaamacaduhuna door muhiim ah ay ku leeyihiin hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kambaniyada private-ka ah ay dhinacooda inay gacanta ka hayaan runtii waan ku faraxsanahay ka wasaarad ahaan inaannu ka soo qayb galno kala shaqeyno dadaalada muhiimka ah ee waddanka ka socda runtii waa wax aad lagu farxo in waddankeenu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii yaraanayso shaqo la'aanta baahsan ee jirta oo ay sii badanayaan dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaya ee xirfadaha kala duwan baranaya ku hubaysanay soo baxayaan dhalinyaradaasoo u baahan hagid iyo jihayn badan u baahan in lagala qayb qaato oo lagala shaqeeyo runtii dowladdu dadaal aad u badan bay wadaa siiba wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshadu dadaalo aad u badan bay arrimaha ka wadaa waxay diyaarisay siyaasaddii carbis shaqo national internship policy oo inoo diyaara oo muddadii ay jirtay runtii wax badan laga qabtay intii siyaasaddaasi jirtay dhalinyarada carbis shaqo ka faa'iidaysatay waxay marayaan 3,000 bay marayaan intii siyaasaddaasi soo baxday waana dadaalo aad u muhiim ah maalin maalinta ka dambaysana way sii kordhayaan in suuqa xorta ah lagu tartamo oo dhalinyarada waxbaratay ku tartamaan oo qof kasta carafkiisa iyo qalinkiisa uu ka qaadana aad bay muhiim u tahay dhalinyaradana waxaan ku dhiirigelinaynaa qofku inuu carbis shaqo helo faa'iido weyn bay u tahay waxay u tahay wax baranayaa dad muhiima buu baranayaa khibrad buu helayaa aqoon buu helayaa suuqu fahmayaa qof dhisan isagoo ah ama wuu tartami karaa ama meesha uu joogo kambaniga uu joogo ayuu jaaniska heli karaa laakiin dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku dadaalaan inay carbis shaqo ay ku dadaalaan oo ay raadsadaan oo ay helaan dowladduna diyaar bay ula tahay dadaalada ugu muhiimsan ee shaqlaanta lagu yaranayana kow bay ka tahay marka hore ilaahay ma qaaday saaka caafimaadka in lagu soo toosiyey inagu nasibay inay halka kulanka ku qabsanno waxaan u mahadcelinayaa cidii soo qaba qaabisay barnaamijkan oo annaga lafiyada maskaxdeeda ka buuxayay culaysna u ahaa aan muxuu ahaa diskashana farbadan ka galay iminka xataa aanu diyaarinaynay oo wiiga gudihiisa loo bixi doono inaan risaat soo sameyno oo xafiisku risaat soo sameeyo muxuu ahaa jaamacadaha iyo goboladaba oo mishinkii u horreeyey uu beri u bixi doono magaalada Hargeysa jaamacadaha ku yaala
مسكين لبعض أي بربر إلا كابنا وسهم بحدونا هدي لا يهدر كم بعد كان أي سلاسة بحدونا وإلا لفتقونا وكما شكو سنين وإلا مكتينا وكاينا كالكرنا ونقول إني وحيا ما رسيت كنا كسلنا نقول إني وحكم يضحي قال إنت بياش لكي تدبيه أيام وبطنيت إنسان عدها لفتقونا إن هو أن اللو لاكي دوله قاب كاكي سيتك اللو سنين لها runtii halkan munaasabadan kulli waxa dhameeyay professor iga horeeyay baa dhameeyay oo practical u sheegay bulshada gaar ahaan ka taagan tahay shaqada oo maanta dalkeena shaqo la'aantu way badan tahay laakiin shaqooyinka soo saarka shaqadu badan yahay oo shaqada maanta dalka taala aad u badan tahay jaamacadaha waxaan ku tali lahaa professorada jaamacaduhu ama jaamacaduhu in ay soo saaraan CEO-diisa la sheegayba arday communication skill iyo writing skill ku fiican oo bisil oo shaqo diyaar u ah maanta dalkeena markaad arday dib ugu noqoto arday jaamacaddii baan ka soo baxay uu leeyahay levelka labadoodu ama sentence English ardayda qaar baan dhamaystiray suuqiina waa lagu soo daayay shahaadadii bisitaan oo meel walba CV-gii bay keenayaan marka laga qaadayo interview-ga baay taagi galaan qofku haray mar walba taagi galayaa wuu harayaa marka daba dhismoral baa ku dhacaya oo waa ka soo iska dhigay magaxya fadhiya talabaa dalkeena farsamada gacantu shaqooyinka kale ee ka badan tahay waxaad arkaysaa fogada la dhisayo oo decoration-ka lagu sameynayo ee waxa ka shaqeynaya heshiyaan ardaydeenni ama dadkeeni jaamacada ka soo baxayna maqaaxi mood taniga oo sheegaya marka lama oran karo shaqala'aan baa jirta laakiin wixii suuqa jiray iyo wixii jaamacadaha ka soo baxayay ayaa kala duwan horti waan hambalyeynayaa mid oo waxaan ku hambalyeynayaa qoladaha fayoko ee hindistay inay noo sameeyaan maalin aan inagu leenahay inta badan waxaan la xusnaa maalinta caalamiga ah ee kan maalinta kan laakiin waxaad moodaa inaan yaro kornay oo aynu marayno meel innagu waxaanu yeelan karno dhagax dhigan karno dabcan waan soo dhaweynayaa waana wax qurux badan inay maalintan nagu duwanaato maalmaha kale oo sanad kasta xilligan oo kale aynu qabanno halabuurkaana waxaan ku mahadeeda leh Kamaal Xasan Isaaq iyo dhammaan shaqaalaha Fayoko dhowr arrimood baa jira oo caqabado dhalinyarada haysta waxaa ka mid a inaan dhalinyar yahay hadduu tago tusaale ahaan shirkadaheenna waaweyn mid ka mid a oo idhaahdo bal waxaad ii sheegtaa halka horumarka ugu dhowaan ka samayn karo amba taariikhdaad ka soo bilowday ganacsigaaga ii sheeg iskadaa inuu sheegay inuu soo dhaweeyey haddaanu xidhin inaan kaasi bari baabu qaba waxba oone weliba in talabada indhood kaga dhaco mana aha dhaqan wanaagsan maalin maalmaha ka mid a asxaabigi weynaa cabdiraxmaan bin cawf ilaahay raalli ha ka ahaade ayaa loo tegey waxaa lagu yidhi bal sirta ganacsiga noo sheeg isagoo ma filiso cayra oo hantidiisii maka kaga yimid buu dhex istaagay madiine dadna waxaa lagu yidhi lacag aanu ku gurnay wuxuu warhay gurinay lacag yarnay ama haya suuqan ay tusa bil kadibba wuxuu noqday ragga ugu ganacsadaa ganacsiga badan dabadeedna markay taasi dhacday baa la yidhi sirta ganacsiga noo sheeg saddex arrimood oo keliya ayuu sheegay wuxuu yidhi waxaan iibiyaa wax tayo leh waxaanan iibiyaa wax loo baahan yahay waxaan iibiyaa wax tayo leh shay tayalaan iibiyaa shaygaas waa loo baahan yahay waxaanan siiyaa qiimaha ugu macquulsanan ba ugu jaban inta badan qolada kale malaha caalamku marketinka waxay u yaqaanaan afar b bay ka dhigaan price promotion place iyo product ayay ka dhigaan isagu afartaasoo helay dabcan annaga waa inagu badan tahay iyadoo la samayn sahan amba daraasad ayaa nin baa wuxuu damcayaa isagoon feasibility study waxaan luqadda qalaad lagu yidhaahdo aan samaynin ayuu la imanayaa meelo markaas oonaya hargeysa wuxuu keenayaa amba berberaa ayuu koorar keenayaa dadna bil kadibba koorarka ku fadhiisanayaa halkaasuu berbera caaya ayuu odhanayaa waa reer berber waa badawo waanu dareemi karnaa mushkilo dino maaha waxa weeyaan wuxuu fahmi waayay deegaankan wixii looga baahnaa jaamacaduhu eeda ay leeyihiinan maanta dusha ka saaraya qolada joogta iyo qolada maqanba dhalinyarada umay diyaarin waxaan ti yari ahayn oo practicala may tusin deedna inta badan waxaan islahayn waxa suuqa yaalla iyo aqoonta jaamacadaha lagu dhigtaa ismalaha
نين لودن شري كولت أياو في سمي باس كولت وانكي يقو هري عدم كي باس كولت أصو ساري دين دو حري عندما صنع كولت المسدس ما لنتي وسمي نكالان هذا كولت باس كولت نكاسين تفر استيبي ورمانت استيبيا شابان والشجاع ما توا ما لنتي اي سلمان فليغي يجيسو deenna ina yaro hadana la dhaado mark ayaa wuxuu sameeyay facebook waxaan maalinta leenahay inaguna waa maalintii ay sinmeen waa maalintii ay sinmeen aqoonyaanka ee chain waliba chain ku kufada lacadiya aqoonyaanka ee kulankii wuxuu daaray yahay laba qodob oo ay hayeen goobta uu falanqayn doono aniga oo ka soo dhacay laakiin doona ee waxa muhiim ah in ay hal ee jeer topika ama tiin buu yahay ama laga hadlaya sidii loo dhigin lahaa ama ifinta lagu dhaafin lahaa qof inuu ka yaryahay shaqo oo waxay u shaqada qofka dhalinyarada uu wax khaas u ku takhasuso iyo sidoo kale environment ama goobaha shaqada ama cidda shaqada bixisa recruitment system ama shaqaalaysiinta waxa la leeyahay maye diyaafra oo maxay leh hadeeje ee daafnaantuna inta badan urado ma jabeeyeen waxay leeyihiin wax la raado ee siyaasada ee la taalinta aanamaha hayne shaqaalaha ama human resource la raado taas waxay inta badan fartaa ama ay tahay mid maxay haynay ee qurux badan oo sheegta qofka shaqaalaha loo shaqaaleysiinayo amma intan hanabo ama waxay la shaqaalaha noqday marka muhiimad waxay tahay inuu maanta kulankeena ku dhigayno in shaqaalaha urada bulshada ee hay'adaha madaxa banaan ee kuwa caalamiga dawladda inuu dhigayno sidii habka furan oo tan ah loo qaadan lahaa dadka la shaqaaleysiinayo taasina ay sabab u soo in dhalinyaro badan oo xirfado badan oo ay jaamacaduhu bareen ama waxay leeyahay goobaha xirfadaha nolosha iyo ay ku soo baxaan ee hal qodob oo dardaaran bidda way ka dardaaran ee dhalinyarta waxyaabaha uga baahan yahay haddaynu jaamacad dhiganay ee aqoonteeda aynu nolosheena ku maamulana kuma filna aqoonta aynu jaamacadda ka baranno laakiin waxaa jira short courses ay jaamacaduhu bixiyaan ama urada bulshada ay bixiyaan oo ku saabsan maaraynta xirfadda nolosha sideen maalmeedkaaga aada u maarayn kartaa maalin kasta taasoo ah in qofku uu yeesho jadwal maalinlaah oo uu hawsha u qabanaya iyadoo ay maxayle maalintaasi ay u taalo sidoo kalena in qofka dhalinyartu uu yeesho qorshe hamigiisa iyo wuxuu hiigsanaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلي أنا جاه فيوك ووحي نصو خلطي ودور كان كل نحي عرب الشقاء أما شق عربيتا ونحي حقيقة كبلي جوجو بلارن سيسا نضلا أما تشوبتا أقعتا دور كوجا عرب الشقاء taaso aanu ku dhirigelino ardayda inay helaan xirfad ay ku shaqeeyaan ee labada ardaydaasi way naga helaan sida marar badan sheegay miliwa ina school kooga ay tiiriga jaamacada kaga soo barteen ay u helaan weelkii ay baragtii halka ku sameyn lahaayeen ama wixii ay soo barteen oo itaasiya ah ay u tagayaan oo ay qabanayaan mar labaad waxa fursad kale naga helaano qaar ka mid ah ardaydaasi markay soo baxaan shaqooyin way nagu haraan mar labaad fursad kale naga helaano hadii shaqo ay soo baxdo banaan ay taalo ka eegin ardaydii shaqo caafistaa ee kambaniyada soo martay ayaanu si liiskoogii eegnaayo kuwii fiilkaa soo baxay ee aan ku tiriin garaynay ayaa ku yeednaayo imtixaanka qaadna marka doorkaasi waxaan u faa'iideysan lahaa
إني أرضي وقت بالسيان إني عربس كاشقو قلع لأن يرى مشاكل كان كوار كواحوية ودقدق أرضي ما كل الله وين كل شروه أما الله بتقبل كل شروه ما أنت صدقها فيسبوك وين منايا وهذا يتبر ماليش قاليسينية وهذا المدار كل بتشجع لو صوص عضاونة ما نشقاله نقولي هذا الشقاله وحكوي الأول عيال نجح لسايو إن سلعة لعنة الحرفة يعني أكوها شو أنا قلت تليكوميونيكيشن بعملي وحنا قعدت أكوها الناس يفروا وعي طلب تكنولوجي أو يعلق تيني عيد كشو لكن أرضي لا شقى عربتها فصح بيجيه وقعدتها لوجسي دايا غلب كستا يوح فيس كستا أو أجب هيك نويا وحان فانا هين وحقيقة مركا أرضي لاسي كمبلية كلا شغل أيو شغل تقع حقيقة طوال اللقوب قادية إن أنا أرضي لاسي حقا لعانا أنا أصولي مني إيقا لوي ما دوي لاهدا وانا لقوكي سوب قادية سيدي الأدنو عهي اللي يسير كوة يتقبى اللقوب قادية أنا أصول حقيقة مركا أرضي لاسي حقا لعانا هدك دقينة mid labaad waxaan leeyahay xirfadiina iyo aqoontiina ku kalsoonaada maraylimo weyn assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waqtiga kooban iyo maalintan iyo goobta ay joogno meel wanaagsan waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo tusaale aan siiyo ka soo qayb galayaasha dhalinyar ka u badan oo qaar badan ka arkayo ardaydii jaamacadda anuu macalin baan ahay takaful insurance sida cabdirasaaq sheegay annaguna waxaanu ka mid nahay dadka internshipka dhalinyarta siiya shaqo abuurkana siiya dhalinyar ayay u badan yihiin dadka nala shaqeeya da ahaan averageka dhalinyarta nala shaqeysa waa 80 oo ugu weyn iyo 80 oo ugu yar 20-kaasna dhexdooda waana 20-ka marka kaariyarka laga hadlayo waa 20-ka ugu qiimaha badan waqtigaynu dhalinyarada nidhaahno annagu meelo badan baanu ka shaqaynaa sanadkii waxaa noo qoondaysan 50 qof inaanu siino imika broseska waxaa ku jira 20 arday oo jaamacadda hargeysa oo jeeli weli bilaabmaya annaga takaful ahaana koley shirkadaha deeqaar waa ka daaweyn qaadna way naga daaweyn yihiin laakiin waxaan ku faraxsanahay in maareeyaasha shirkadaha maanta dadka internshipka siiyey uu ka mid yihiin xildhibaano qaranna ay internshipka iyaga soo mareen wasiirada soo mareen iswaafajinta labadan shay iyo nolosha kaariyar waxaa la yidhahda waa noloshaada shaqo anigu ardayda markaa wax u dhigayo waxaan ku dhiirigelayaa laba shay inay shaqo tagaan oo sidan loogu macneeyey ayna shaqata keliya tahay nin dhalinyaro waxaad arkaysaa beeraley ah ama abihi geli badalay oo magaaladii ka raadinaya waxaan macno lahay beertoodii riig bay leedahay biyay leedahay waxsoosaar u soo saari karaa maanta shayga ugu qaalisan ee magaalada la keeno waa khudrad iyo caano geel geeloodiina uu ka soo cararayaa internshipna meel kaluu ka raadiyay waxaan ku dhahdaa war kaariyarku ma aha magaalo iyo meel jiingad iyo kombyuter yaallo ee kaariyar waa shaqadaada nololeed ku shaqanta xirfada maanta intaasoo shay hablaheedii waxay u baahan yihiin krimis shambooyo kan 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 xoolaha kuwa laga soo saaraa u qaanisa suuqa biyaha ayaa wax la marsada bini-aadamka ugu qaanisa haddana ma tuqaqooyin dayaxa buuraleydeeniina way kuwa ka soo wada daadegay kalluunkii kadaani beerihii hargeysa hareeraheeda green houses haddaad ka samaysato shaqo kale uma baahnid green house-ka baanadku waxay ku maalgeliyeen $3,000 ilaa $3,500 sanadkiina 6,000 buu soo saaray haddaba sanadka koowaad laakiin kaariyarkaad raadinaysa muxuu yahay sida cabdisaaq sheegayay dhalinyaradu degdeg baa ku jira degdeguna wax kale maahe dadkeenu waa dad wada han ah
hanka ku badan oo ku fidoonaya isagoo yar inuu meelheblaayo soo muuqo. Haddaba hadda ka soo muuqanayso waa hoostaaday taalla waqtina geliya waddankiinna waxaad ku haysataan. Anigu khibrad ahaan human resource baan ahay, career waa waxa ugu badan. Arrintan cabdisaaq sheegiya dhib badan baa naga haysata. Dhallinyaradii markaad internship siiso waxay ku leeyihin shaqadiina sii. Haddaad raawar waxbaad baratay internship iyo shaqadu way kala duwan yihiin, anu xirfad baan ku baraya. Wuxuu kuu soo adeegsanaya inta aad ku xishooto, ma inuu xidid kuu soo kaxaysto, waalid kuu soo kaxaysto, caaqil, xildhibaan, siyaasi kale, oday kale, culimo, markaasuu kugu barashar garaynaya inuu meeshaasii joogo. Laakiin ma oga inay ka soo socda uu sii xanibayo. Uu leeyahay mar baan qaatay mar labaad qaadanayo. Shirkaduhuna waxay la baqanayaan in ogahay ay ka badheeri kari lahayn waa arrinta. Dhallinyartana in lagu baro jaamacadaha xirfad maskaxeed. Maskaxda haddaynu ku xoroogno jeg muhiim ah in laydin tababaro oo laydin carbiyo maxaan qaadaayay aad bay wanaagsan tahay. Kow waxaa ka ah inaad diyaar u ahaato oo aad saxeexdo walaa wasaaradda gaashaandhigu ma hayso, wasaaradda waxbarashadu lama hayso, laakiin ardaygu markuu sekondari ka soo baxo ayaa laga saxeexaa walaa inuu ku qasban yahay inuu ciidanka qaranka galo amba ciidamada qaranka. Sidaa way bannaan tahay oo kaalintaas waa bannaan tahay. Kulligiinna waxaa laydinka doonayaa difaaca qaranka, mar inaad aqoonta soo baratay ku difaacdo, mar in aad maxaamula practical ku difaacdo, intaba waa lagaa doonayaa. Haddaanad waxba difaaci karaynin oo lagugu imanayo oo adigoo arkaya hooyada iyo walaashaa lagaa kaxaysanayo, maxaa aad tahay markaa? Nothing. Marka wadaninimada nationalism-ku dhiiggaaga ha ku jirto. Ogow inaad tahay wiil iyo gabadh, inaad dhallinyaradii qaranka tahay oo aad tahay maxaan kuraaday mar walba inaad u hadalto. Inteerka marka aan ku noqdo waxa weeyaan kambaniyada ka hadlay Tom Cable iyo Tafakul iyo kulli waa ka hadleen waxa weeye hugaagu waa kula marti tagaabay Soomaalidu tiraada. Waxa weeyaan waa in aad u diyaar tahay meesha aad doonayso inaad intee ka noqoto amba aad shaqo ka raadsato inaad u soo diyaar garoodo maankaaga iyo maskaxdaada iyo muruqaaguba inay diyaar u yihiin. Waxa weeyaan marka aynu ka hadlayno cadaalad, cadaaladii waxay ku imanaysaa labahay weli waxaan ku jibnaa muurkii aynu qaxoontiga kaga soo noqnay ee ahaa ka badso iyo qabyaalad iyo qurun waxaa tahay ya weli maxaan kulaanaad deexin idinka idin canaanan maayo. Laakiin waxa weeye cidda ay qusaysaa in ay ka saarto dhallinyarada wax oo dhallinyaradu kalsooni isku qabto. Waxaan idiin sheegayaayo haddii xaafadaha kala degenti isu talaamade xaafadaha waxaa shaqo yaalaoo ma hayso, tan waxaa yaalaoo looma hayo. Isu talaaba oo idinku iswaraysta oo dalkan hinjiya oo kor u qaada waxaad u baahan tihiin aan hadalka kaga baxayaa. Haddaad doonaysaan inaad wax noqotaan waxaad u baahan tihiin today inaad samaysataan Somaliland Students Association min gifting ilaa gifting wada hadla oo maamule oo isbaraarujiya. Haddaad gurigii inuu ka soo toosto tiraa shaqan doonayaa doesn't work. Marka waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa dalku wuu lahaa berigii hore we had 1960 ilaa 65-kii student association baa jiray, teachers association baa jiray, civil servant association baa jiray. Marka shaqo doonayso ee aad xukuumadda ka doonayso waad ku biiraysaa civil servant. Civil servants maxaan ku raadayay civil servants-ka jooga waxa weeyaan qayruunku wixii soo baxaba in imtixaan loo galo. Qof aan imtixaan caama soo marin oo ah kii ugu sarreeyee la qaatay civil servant inuu noqdaa waa xaaraan bailo. Waxa weeyaan dalka idinka leh ka shaqaynaya shirkadda baraafidka iyo kuwa dowladda u shaqaynaya iyo ciidamadu kullu waxaa wadatiin dad wada dhashay oo dalkan wadanay. Markaas waraysta inaad iswaraysataan baa wanaagsan. Inaad tiraa maxaynu qabanaa, maxaynu u qabsoomi karaa, maxaynu nahay, waxa weeyaan
وإن أوكتين وحيالها ريرهن كسرة سومالا نبض بها هيستا ونكوفا أنا الحمد لله نبض الدواء كبرتا أو وحكا نغضا أو وحكو قبصدا أحمد وحا وقدمان الله وأنا الحمد لله وما تيوه ريسي إذن كو تشامع الله ورقا ولا الصعودة أقاسمي تعليم تسرانه من الله تشوغو بروفيسر سكيني معلمين كينينا أي فرديان إن أي صوت ما دين أرون ما يتشامع ده كيسي كل جين وده تجمع ده هجساتين كل تجمع على هلاوتين الصوت هذا والمحن ويلا محن قصنا صباح مكة أليمين مكة سيحل الميان لكن أنت تبريك شفته وحب محل الميان سيدك بيعبا ويفرق براو في هني وين آل يأت قلت عن كسر قبل قبل يا أخوي صوت أنا واقفين قبلي يو شرحي بينهم شيء، شام عادي مالو بكم بيسوس هذا يعني حاجة نشقها وقتهما تاسات هذا، تاسنا وقابط مقهرني كيو، ولا جاكد إحنا يو ولا جاكد كيو إحنا وحبك السمين، وحوي يعني مالين سنة دول با، شام عادي هرجيسية شام عادها كلامه دلني يسوس هذا، أنا قلت شام عادي هرجيسة هي شام عادها كلامه وحن أبنا هاي شقذا يدو we transfer knowledge. أقول بنا جبنا إن الشقة فيها أكثر من ما طالع. وحل يا روحي شق دوره وقعد تاج. وحيد ما يهارنا. أرضي وشق دون سما. بس بقول مرقاط. وايو حان يرجع وسوق أصبصنيا. بقول كيبا بقول. شقوين كان جامعة ذكى كابتن نفتر كيو أرمس ما نشوفه ما لا يراه ذا وحاوجوه الرئيسة أنا كي أرد دوينا نصاحبنا كنا صاحبنا إن شقها لنا وركا هذا مو مدين مغضا إن نصاحبنا كنا صاحبنا إن شقها لنا وتكسان عمرنا وروج ما يجرين محاسو علية أنا أنت جامعة هذا صوب هذا طور هذا كبرستان ميا اللودين إن أنا كصوب باللونين أنا داس هذا واحد يقول يقولون هاي أو بده حد ما أنت شوفت عيال داس هذا لا يقنا مهم ليه هو البرنامج شوجيا داس هذا كصوب باللون سوا وصوص عطونه كرسي بصوب فريستين إن بكنا واحد لقيار choices ما يعني واحد هاي جامعي دبل مستر بان هايستا وين شق هبلايه هلا الدنيا الميل كيتشرتا مجرت الدنيا الميل كيتشرتاي مجرتو صوبتو جامعادا اي قلنجبين تيدابو حلو يقانا باكراون وحلو قليه what's your background ماها فيل كاسا عمبرتيها اللي قيه ماها محارا بانا المسكحي دينا كاسارا تدكو وقو فراها بضن إيش قوي كهوسة قبته أدونك وأردها أنت أمي هذا قشين ذكو هبلا حق إن شو جا سؤال إمي سامان تدون إيش شقة شارية ذات إن عنجيو وبشي أيقاط بقول دولار يدو أوردي كان إيش سكول كذي كعند تاعي توحد ترى هذا الشقان دوني نايم صعدة ويا إمي سادوني سا شق عربس حفيز دولة ديلا عنده تاعي وانجيا هذا واحد اللي ودين شق هذا حفيز كيد دولة بقول الله رب المقاطع هذا ما حلي قال له شو ما أنتها شركتها جناسه محي كباه بديه أباي دونيا. لبرول شركته ما أنت محي لا يدريه هرنا وانو شيء. إمي كانوا يدي كلنا يا دد ماركتين وسمايا. قف كني لعبوا هايستا برد بوا هيا. أم بس رفيس ببحنا يا. وحب هاي هم قف ماركت جريا ودد كذا دعديا. ماركتين كينا دليا رايدو قادم ليه.
qofka suuqa u dirtaa wuxuu goranayaa maana adu waxa la kar qofka waa ka qatirayaa ha ka qatirina magacaaga ku bilow walaa shirkadaas ka socda adeegaas naleeg dadkeenu waa dad wanaagsan runtu wayna ku soo istaagayaan marka ku arkaan adigoo wax wanaagsan qofku u sheegay marka markati waa loo baahan yahay barta kuna shaqeeya ablaay giray bal u fiirsada shaqooyinka ugu badan ee la soo haysay waa markati waxyaabaha labaad ee u baahan yahay shirkadu waxaa ka mid ah graphic designers oo aad dadka sameeya tusaale ahaan baan arkay naga dambeeyo oo kale cidii design garaysay ee designkiisa samaysay qoraalka ku qortay aad baa loogu baahan yahay markii waddankan ku soo noqday barashada dibadeed ku soo qaatay waddanka ku soo noqday shaqadii ugu horreysay ee aan qabtay waxay ahayd NGO baan ka bilaabay local NGO buu ahaa dabeedna waxaan islahaa mar haddaad master siirto cid kaaga dabar dhufan kartaa dee ma jirto oo luqadda ingiriisiga ee weyn ka naqaan inaa luqadda ingiriisiga waxa la moodaa inay tahay furaha aa shaqada ku helays laakiin sa luqaddu ma aha fura aa shaqada ku helays tabe dowladda kama kalimid caqabad ugu weyn waa tan waxa ay tahay sawto zero experience ban tabeena NGO baan tii qolal loo kala waxaan ka codsaday sheegay inuu muhiimsanaynahay wax loo yaqaan internship hadda waan kaygi master tii internship baan codsaday afar bilood oo intaana shiigo soo lugayn jiray ayaa qaatay wallahi waxaan ka soo lugayn jiray 5 km afarta kala meel laga bixi jiray maan qadin jiray sababtoo ah dal qof qaar ayaa oo ka wada soo noqdo investment soo gali haddana keenay lacag qada ku qaatay iyo basraac tii weyn baa talo laga gurbiyay qaachada aan iskaga jirnay ilaa afarta kala meel markaa NGO laga rawo ayaa hadda dib u lugayn jiray 5 km qadadeedii oo kulaylisa laygu sii riday ayaa dib ugu noqon jiray muhiimaddeedu aniga waxay ahayd inaan barto bal sidee loo shaqeeya waayo aqoontii waa soo bartay laakiinse ku shaqeynteedii ma aqaani waxaan xasuustaa email maan aqoon sida loo diro markii aan shaqada ku soo biiray sababtoo ah jaamacadda wax kale ma la baray waxweyaan hadal ku daadinne afar bilood maalinta shaqeynayay ayaa mushaarka koowaad la qoray dabeedna waxa dhacday markaas aan bilaabay markaan isarkay inaan khibrad yar helay 120 shaqo oo haydoon ayaan helay 120 ilaa imkana 1000 ugu dhigsan 120kii shaqo ee aan helay waxa short list aan soo galay 320 ka mid ah waxaan interview uu soo gudbay oo ah levelka ugu dambeeya written exam oo marka laga sii maado 3 ka mid ah dabeedna ilaahay wuxuu ii caafay markii dambe inaan ku soo bilaabo hay'adii loo jiray candlelight hadda hay'adana joogo waa tii afaraad intaana odaynay mu wadin caaqilnay mu wadin laakiin sa shayga dooniyana ku dardaaraa waxa weyn arday markaas suuqa shaqada ka soo baxdo waxaad imanaysaa suuq kale oo la yiraahdo suuqa shaqada markaas suuqa waxbarashada ka soo baxdo marka waxba shaqaduna way ka duwantahay jaamacaddii sheyga ugu muhiimsan ee ku dardaaray waxa weeye shaqo hadoonaneena shaqo waxa ka fiican inaad adigu loo shaqeeyo noqotid heshiis xirfadii aad ku abuuri lahayd sheyga ugu weyn kale waxa weeye maanta dhammaantii jaamacadaha ka wada badan laakiin ismooda taqaanaan networking ka waxa la yiraahdo networking maanta kambaniyadeena waaweyn oo dhan aad aragtay meel shaqo ku soo xayeysiinayaan ma jirto laakiinse waxay dadku adduunyadu ay shaqo ku yeeshaa waxa weeye waa networking waa intee in leeg baa taqaana oo qof waayo maanta ardayga kula class-ka ahi aabihii ama yarkii ganacsigu leeyahay ganacsiga uu leeyahay haddii aanu adiga ku aqoonin oonad isbarin waxaad gashiyo waxaad gudo oo aanad xirfadaad tusin haydhow toole markuu inankaas uu ka noqdo general managerka shirkadiisi kuu yeedhan maayo marka iminka ininku iska dhex bilaabo inaad networkinkii iyo isbarataan oo qof walbaaba waxa uu fiican yahay iyo waxa uu yaqaan uu isbar shaqo abuur na anigu inaad shaqo abuurtaan baan ku dardaaraya marka barnaamijka hay-adda SOS ay waxa weeyaan fulinaysana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad soo soo apply garaysaan hadhow toolaad calafkiina ka qaataan midna ogaado oo yaqiinta ilaahay ka tegin risqan ilaahay baa qoray maalintaad uur hooyada ku jirtay meeshaad gelayso qof bili aadano kaa qaadi karaa hal xadiisun xasuuso meel walba oo tagto oo ahaa waxa weeyaan xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa waxa weeyaan haddii ummadda oo dhan ay isku dirto istiraaxdo wax yeelleen cid wax ku yeeli kartaa ma jirto ilaa maa ka tabo allah
هذا تطق أرضنا سوتها جانا سلالة سوى هذين عدك سوى هذين كرتان مشرتو إلا يروح إلى هاي كو قريب ويا أدو تدار خلاك على نقص الشبرة صبح ينت كل هذا يدون قنون ولا يعطوا أطال كتبنا سورة سنة سنت والسلام عليكم وحن ك وحن قدومي كهاي أرجان حرون ليلادو سومال لما منسر سوسنتا حرون تصبح كشقيسة سدي أهر مريلا هيد وحبرشدها وين كأيو سيب شقق أيو سدي شقين هبلوه اللهين أنا جا شققلين تودا كدولنا وحن سمينا مركا أنا تبى برو سمينا تبى بركاسو أنا كير دولنا هيد تبى برهذا السمينا أنا سمينا منتشب منتشب كاسو إن أنا سمينا إن هبلوه أي إن هلان هبلك لأو منتر قريا أو حاجة أو إن قاري ميل سر أيجو أي هبلان كلا نكون ديدانو إنسبيريشن أو نقطة een inta ka baad markaanu mentorshipka u dhameyno ayaaban waxaan sameynaa inaannu u raadino een shaqo arbin iyo shaqooyin rasmi ah een waxyaabaha aan kala kulano een gabdha ahaan horta een waan ku yara duwanahay markaan imi ka xafiis soo galo aan ilaado kamaalo een waxaan doonayaa inaan een idin shaqeysa ama shaqo arbin aad isiisan shayga koowaad la weydiyo een ka cabanaya maalaha way kaceen qoladii sharaaytiye waxa weeyaan inantu inaan haykil lama tahayo qurux badan ma tahay war wala ma qurux badan doonaysa mise inaan shaqadii ku qabato oo wixii kaaga shaqaysaa doonaysa marka wuxuu ku leeyahay maxaa la yiraahdaa anigu waxaan doonayaa qof reception ka ii fadhiya qurux badan sales ka ii fadhiista qurux badan oo ma garanaysay een aqoontiina leh laakiin se soo jiidashana leh oo qofkiis kaga soo leexanayo marka taasna waxa weeyaan waxyaabaha koowaad aanu ka dagaalano ee aanu doonayna inaan joojino in ma garanaysay qof appearance kiisa physical appearance kiisa lagu doorto marka taasi koobay ka tahay talabaad ee aanu la kulanay waxa weeyaan hablaha laftigooda oo aan markay arkaan shaqada Soomaali job la soo galiyo nimku waxa wuxuu sheegay kaaflinkii haystay wuxuu yiraahday dad badan oo magaranaysa khibradii aan lahayn ba soo xareysta laakiinse markay arkaan magaranaysa iyagoo shaqadii qaban karaya like 20 sanadood oo experience in waxa si lagu xiray like way ka yaacaan laakiin anagu waxaan ku dhiirigelinaa in magaranaysa ay experience kan ay ka yara been sheegan soo koobiyay sidoo kale maxaa la yiraahdaayay waxana ay qaban karaan oo maybe inay uga chance badnaataba qof kale oo experience ka haystay marka